yidhi malal korkii ilfahma dhayo ha runta in la sheego waay booliska waxa la yidhi in badan oo booliska waa xaaraan quutayaal baa la yidhi waxa la yidhi waxay qaataan lacag la yiraahda fududeys waxa la yiraahdaa sida kenya oo kale tkk baa loo bixiyey tkk tawakitu kidogo kis yar bixi buu ku leeyahay kis yar bixi albaab dhan buu kuu furayaa gaari qaraxaad wadataa wuu arkaayaa wuxuu ku leeyahay miyahooba waayahay waxyar iska bixi meeshaad doonta gale tuug baa tahay waxbaad rabtaa inaad soo dhacdid wuxuu ku leeyahay tawakitu kidogo bixi buu ku leeyahay waxyar waxaad doonta saraxaada ana kistan yara ii daran maanta joornaatigayga eega ilaahay baanu ku dhaariyey ammaanadii weyneyd ee ilaahay saaray xaaba adduunyo xaaraan ah laga yaabee xataa inaanu calfanin adduunkan oo uu ka dhinto ayuu ammaanadiisi ku doorsanayaa aw qiyamkii marka inta comment iska qoraysa comment iska inta qoraysa shalay maktabada qarankan joogay runtii tiyaatar ma joogin tiyaatar ma joogin waxaan joogay maktabadii cilmiga maktabadii qaranka oo intaasoo kitaabaa cilmiga ku baaba'een iyadii ayaan dib u dhisaynay laakiin dadku waxay u maleeyaan in isxilqaan keliya uu tiyaatarka ka socdo dad baa maan gaaban tiyaatar keliya u maleeyaan dharka jaalla ama guduudka in loo xir war meelo badan oo ummaddu lahay oo aathaar turaas aha ayaa laga samaynayaa ugu yaraan konton meelood isxilqaan uu ka socdaa magaalada maktabaddii qarankan tegay anigoo walaala runtii niyadda u dhisaya hawshii la qabanaya isu kaalmaysta khayrkaa la yiri ayaa commentis waxaa la soo qorayaa alla eega maanta siduu u fashilmay faashil walbaana ilaahay baa fashiliya wadaad xumihii eega hadalkaa xumidiisa wadaad xumihii maanta tiyaatarkii ayuu u xaaqayaa shayaadinta hadalkaas ogow waxaan ku helayaa cizi iyo sharafan ku helayaa dembi badan baa la iiga qaadayaa hadalkaad arkaysaan qofka haddaanu ka toobad keenin waxaad ogaataan cadaab buu 70 sano ku dhacayaa